بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. ولاليال مركل وحا كسو دواتان برنامج كيني نيوتريشن كي دايت كا اما كنتا دي نفقه دا ما انتو حان ربا ان آنكا هالو ان انتو حقيق دي آد يا آد وفا ايدا بدن انتو داس سيدا صورك اتكو عرقتان قداشي دا سارن وحال يراه دا مقع انجليش كو حال لغو يراه دا كيوكمبر صو معادن وحو اتقان قجار ama qajaar baa loo yaqaan magacaas ayuu leeyahay marka inta aanu wana qaan waxa laga yaabaa magac kale inaad u taqaanin marka sawirka aad aragtaan laakiin magacaas ayaan waqaanaa aniga kulli waa idin la wadaagi doontaan magacyada kale ee uu leeyahay marka waxaan rabaa faa'iidada uu leeyahay in aan ka hadlo waa qajaarka waa qudaarta qayb kamid ah waa qudaarta qayb kamid ah faa'iido badan ayuuna leeyahay marka faa'iidadiisa uu leeyahay oo anigu aan arkay in aan idinla wadaago ayaan rabaa. Kow, qajaarka wuxuu ku fiican yahay qofka qajaarka markuu cuno faa'iidooyin fara badan ayuu helayaa. Laakiin faa'iidada koowaad uu helayo waxa waaye calooshiisa way soconaysaa. Soo haddii aad isku aragtid calool adeeg ama caloosha oo ku istaagsan ama caloosha oo ku taagan haddii aad mar walba dareentid, qajaarka waa cuntooyinka ugu fiican oo kusoo codsiinaya caloosha. Haddii aad cuntid ama haddii aad cuntid waxaad arkaysaa markiiba adigoo musqusha aaday adigoo markiiba mataqaanaa saxarooday aad arkaysaa markana waa muhiim qofka caafimaadkiisa aad ayuu ugu fiican yahay sababtoo ah qofka caloosha mar walba istaagsan tahay ama ay adag tahay qofkaas waxa waaye calaamada ka mid a qofka inuu xanuunsan yahay waay marka qajaarka waa cunto kuu fududeynaysa in qofka markiiba qashinkii calooshiisa ku jirta in uu ka saaranto ayuu kuu fududeynayaa qajaarka faaiido muhiim waa faa'iidadaas marka waxaad cuni kartaa isagoo caadi ah intaa jarjaratid ama mataqaanaa isagoo dabkana waa lagu kariyaa grill ahaan waa ka dhigaysaa taasna waa lagu cuni karaa marka siyaabo fara badan oo loo sameeyo ayaa jirta haddii aragtid qudaarta kale ku darsan karta haddii aragtid waxaa waaye qudaar haddii aad karsanaysid qudaartaas ayaa ku darsan kartaa haddii kalena waxaa waaye qudaarta caadi oo jarjaranaysid ayaad ku jarjaran kartaa siyaabo fara badan ayaa loo sameeyaa taas waa taas faa'iida labaad uu leeyahay waxa waaye qajaarka qofka markuu cuno qajaarka waxa waaye siiba subaxii alaasayda qofka markuu cuno wuxuu u fududeynayaa qofka waxa waaye ilkihiisa inuu adkeeyo faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay ilkihiisa inuu adkeeyo urka ama bakteriyada afka kasoo baxaysana wax badan ayuu ka hortagayaa marka waxa waaye uma baahnid daawo in aad ku cadaydid ama daawo aad isticmaashid ama ma garanaysaa marka urka afka kasoo baxayo oo kale wax badan ayuu ka hortagayaa marka afkaaga ayuu carfoonaysiinayaa qajaarka markaad cuntid bakteriyada afka ku jirana wuu la dagaalamayaa ilkahaagana wuu cadaynayaa marka waa faa'iido aad u badan xaqiiqdii faa'iidada dadka badanaa daawooyin iyo waxyaalo kale ay isticmaalaan laakiin qajaarka waa wax rabbaani ah wax ilaahay uu sameeyey qudaar aad heli kartid waaye marka faa'iidadaas ayuu leeyahay faa'iida saddexaad aad ka helaysid waxa waaye qajaarka waxa waaye wuxuu u fiican yahay weight loss-ka ayuu u fiican yahay haddii aragtid in aad iska ridid hilibka zaa'idka ee jirkaaga saaran ama caloosha inaad iska yareysay haddii aragtid qajaarka ku dadaal wax badan ayaad ka helaysaa sidaan soo sheegnay qofka caloosha ayaa soconaysa musqusha ayuu aadaya taas waa mid sidoo kalena wuxuu la dagaalamaa unhealthy fatka ama hilibka ama wuxuu la dagaalamaa waxa waaye unhealthy fatka fatka jirka ee ku jira oo aan caafimaadka lahayn ayuu la dagaalamaa marka taas waa muhiim qofka inuu si fiican mataqaanaa jirka mataqaana ama fatka jirkiisa ku jira ee caafimaadka fiican inuu bato ayaa fiican kan caafimaadka lahayn inuu iska rido ayaa fiican marka weight loss-ka aad ayuu ugu fiican yahay qajaarka in lagu dadaalo ayaa sidoo kale fiican marka taasna waa faa'iido saddexaad faa'iida kale uu leeyahay waxa waaye qajaarka waxa uu leeyahay maadooyin kaga hortaga qofka ka hortaga xanuunka kansarka ayuu leeyahay marka qofka hadduu badsado waxaa seeliskiisa ayuu adkeenayaa maadooyinkaas ka hortagaya kansarkana ilaahay subxaana watacaala wuu siinayaa marka waa muhiim taasna qofka in uu ogaado waa muhiim waay marka afartaas faa'iido faa'iidooyin xaqiiqii aada u waaweyn waaye qajaarkana qofka markuu cuno uu ka heli karo faa'iidooyin fara badan oo kale uu ka heli karo ayaa jira qajaarka marka laakiin waxaan rabaa maadaama 5 daqiiqo ay tahay cajiladan aan duubayno in aan intaas kusoo gabagabayno waxaan jeclahay in aad ka hesheen
barnaamijkeena maanta dietka iyo nutritionka ama cuntada iyo nafaqada. Cajladdan waxaa la wadaagtaan dad kale ee saaxiibada ah ku tihiin social mediaha. Inta aan casharkan casharka xigaan iskaga arki doono, waxaan ka tegaa sidaas. Salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.